waa boqolaal ka mid a gaadiidka khudaarta ka keena qaar ka mid a gobollada dalka gaar ahaana deegaanada kulaala duleedka magaalada muqdisho shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose maalinkii labaad ayay ku xayiran yihiin duleedka magaalada muqdisho gaar ahaana aagga degmada hilwa ee gobolka banaadir laakiin sababtay u xayiran yihiin waa aygii baari lahaa oo soo daahay ama cilado ay ku timid siday xuguhu tilmaamayaan tani waa dhacdo labaad oo ku dhacaysa ganacsatada ka shaqaysata arrimaha khudaarta ee keenta magaalada muqdisho mas-uuliyiinta maamulka degmada hilwa oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxay sheegeen inaysan tan iyagu shaqo ku lahayn oo ay u xayiran yihiin gaadiidkan tirada badan eygii baari lahaa oo la sheegay in ilaa hadda uusan u imaan khudaartan ayaa laga yaabaa inay isbadasho maadaama maalmo ay halkan taallay sidoo kale dhibka kale waxa uu ka jiraa in ihi amniga ay sheegeen in shaqadan aysan waxba ka qabankarin oo dad gaar ay leeyihiin calaashanay ayaa shaqadan ku leh oo tan ayaa ah tan ugu <coughs> weyn ee dhibka ah oo xilligan ay wajahayaan qaar kamid a ganacsatada ka shaqaysata arimaha hudaarta ee magaalada muqdisho muqaaladan oohabel hesay goordhow ayaa muujinaa boqolaakamigaadiidka khudaarta keena magaalada muqdisho ooisugu jiranocyaooda uwaasoo laba maalmood oo xiriira ku xayiran dleedka magaalada muqdisho waa iskadaba imaanaya marba marka ka dambaysa oo waxaa laga yaabaa in xataa xaaladu ay sidan kasii darto oo ay gaaraan kumanaan kun ayuu yiri qof kamida ganacsatada oo diiday inaan magaciisa adeegsano mas-uuliyiinta hay-adaha amniga soomaaliya qaarkood oo aan xiriiro kala duwan la sameynay si aan waxuga weydiino dhacdadan waxay sheegeen inaysan waxba ka ogeyn oo ay u xayiran yihiin gaadiidkan eeyihii baari lahaa dhacdada labaad ee halkan ka taagan ayaa ah in ganacsatadu aysan gaadiidkooda ka tegi karin oo ay halkan ku xayiran yihiin taas oo ay sheegeen inay cabasho xooggan ka muujinayaan qaabka baariseed ee loola dhaqmo mar walba gaadiidka ka imaanaya duleedka magaalada muqdisho ee khudaarta keenaya caasimadda

dshirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah